سلطان محمد سلطان حسن علي أيام مقالة برين قبل كسناك وحا أو كلان كلية شيء بلشادة كل دقن مقالة دا كلان كان أيها كلان وبلشادة سكوية ري سلطان محمد سلطان حسن أو كمي دا وفتي اسمها أنا أما بحيم مقالة دا هرقيسي عاصمة دو سومالي لان وحانا أو كهاللي وحيا بيه أسوق بصومي شمي وحشر كانوا دارين يهي والحقور رانيو سوريسي سفركي يدو دادكي كلمغنا يسيمي يدو دقمada تشوغي wixii faahfaahina warka waxaan ku soo dhaweynayaa Sultan Maxamed Sultan Hassan oo inoo faahfaahinay sidee wada ogsoonahay waxaan rabaa inaan warbixin yar idinka siiyo safarkii aanu bishii April 8-deedi kaga baxnay deegaanada tan iyo degmada Baran iyo guud ahaan gobolka Sanaag safarkaas oo ku wajahnaa caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa la kulankii madaxda qaranka oo madaxweynuhu ugu horeeyo wixii aanu ku wada hadalay natiijadii aanu gaaray inaanan la aamusin aanu deegaanka dib ugu la soo noqono waliba annagu caam garayneena bacdama ay deegaanku iyaga yihiin cidda rasmiga ah ee ownershipka iska leh wax kasta oo horumar iyo katasho ummadeed in iyaga lala wadaago haddii madaxtooyada Soomaaliland maalintan waxay u xirreyd odayaashaas ay u xirreyd waxayna ahayd maalin aanu ka wada hadlaynay tabashooyinka iyaga iyo waxa anaga nahor yaala iyo hawsha aanu xuqareyno oo dhameystiran halkii ay ku dambeyn doonto ilaahay idinkii muddo ka badan 8 saacadood madaxda qaranku anaga inay dhageysanayeen madaxayna noo ruxayeen dhageysiga iyagu ma ahayn mid baahiyeed mid ku aadan wax yar oo la lamiyo laakiinse wuxuu ahaa dhageysi ku aadan iyo tabasho dhammaystiran oo aanu dareemayno waxa aan anagu leenahay inaan cid kaga gorgortamayno laakiinse cidna aanan marti uga ahayn oo aanan anagu u iman keliya inaanu nimaadno nala sureeyaan dib u noqonno laakiinse ay qanaac dhammaystiran nagu tahay inaanu waxaanu anagu leenahay gorgortankeeda helo lacagta $500,000 ah waxaanu nuri annagu haddaanu nahay odayaasha dhaqanka iyo wafuudda halka maraysay annagaa naqaana baahiyaadkayaga iyo sida aanu tabashooyinkayaga dhanka horumarka ay yihiin mashaariicda waa in lagu saleeyaa waxaanu anagu leenahay waxaan rajaynayaa ilaahay idinkii bacda ramadaan oo bil barakaysan oo bil cibaado ah inaynu kadib heli doono horaanka mashaariicda iyo in la sameeyo sarfeeyada biyaha meelaha aanu isleenahay hadda way ku jiraan biyo kaafin kara Baran oo guud ahaan iyo deegaamada kaleba degmooyin kasta iyo degmo kastana waxba loo qoondeeyay ilaahay idinkii sarfayga ugu horeeya bacda ramadaan buu ina soo gaadhaya waxa uu sidoo kale suldaanka ugu hambalyeeyay dadka Soomaaliland xuska 18-ka May waxaan kaloo halkan aan kaga faa'iidaysanayaa oo aan rabaa inaan hambalyo uga diro 18-ka May maadaama ay tahay maalin dadka ummadda Soomaaliland ay leeyihiin oo ay xusaan waxaan leeyahay guud ahaan dadka Soomaaliland ilaahay ku nooleeyay waxaan leeyahay waan idiin hambalyeynayaa hambalyo maalintaas 18-ka May iyo xuskeeda weligay 18-ka May anigu uma soo bixin maanta ka horow weligay maanta waxa i soo saaray wafdigii halkaa ka tegay wixii uu la kulmay iyo wixii loo qabtay iyo wixii loo sameeyey iyo wixii lagu soo dhaweeyey inagu waxaa ogtihiin in maanta ay hawshaasi waftaasi qabatay isu sheegi mayno waxay u baahan tahay in la taageero oo dabada laga sii riixo innaga xilligan waftidaa waftigii ugu dambeysay ee ku horreysay ugu fiicnayd waxaan ugu dambeysay waagi ciigaal baa nagu dambeysay ilaa maanta waa 20 sano ka soo wareegtay shaqo lama qaban intaa shaqo lama qaban wax shaqo oo la qabtay deegaanka loo qabtay midna ma jirto inagu waxa weeye waanu ku taageersannahay Baran Robayd ku taageersan waanid garab taagannahay mashaaricaas waxaan rabnaa inaan lumin ilaah idinkii iyo malxaadii ay soo mareen inana warka waa haynay haddana warbixin baa laynaka siiyey aad baynuna u bogaadinaynaa arrintaasna deenu u soo dhaweynaynaa Sultan Maxamed Sultan Xasan dadkan uu isugu keenay meesha suldaanka oo silcaal ku maqnaa in muddaah horay uma dhicin suldaan intuu meel lagaado ama isim mid kastaba ha noqotay ummaddiisa u warrama horay uma dhicin laakiin maanta way dhacday waa arrin rurataay
dhammaan wixii suldaanku uu nooga waramay waanu faanay, waan ajiibnay. Hadday tahay xaggii Somalilayn iyo hadday tahay xagga mashaariicda iyo wixii waftigu soo qabtay, dhammaan waanu ajiibnay, dhammaan waa ajiibnay. ugu dambeyn waxaa shirka soo xiray maayarka degmada Cabdalle Maxamuud Cabdi Faatax. Suldaanka Suldaan Maxamed Suldaan Xasan oo inoo soo qabanqaabiyey xafladan quruxda badan, inooguna warbixiyey isaga iyo waftigiisii oo Hargeysa aaday, runtii warar badan buu ina siiyey oo aynu haddii alaba roon yahay ayda wax badan aynu ku qaadanayno. ugu dambeyntiina waxa uu suldaanku Afriya Cali Sharaf u sameeyey uqaashiyooda dhaqameedka dhalinyarta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Baran. Axmed Maxamed Maxamuud Shiradhuub, Kalsan TV, Baran.